تضبط كم واحد مجرد مقدس شو كسو إذا عضي شركة قلها وتشجع قرن وكقي بيهين مدحت الدولة الفدرالية كيو دولة جبلاتك شركة وكم قنعين مدحت الدولة الجبلات ده بونتلان يوتيوبلان أي واحد يسامي لي كقي بكشكوه شيء قد سعد كلام مريض دور الشقف يعوده أو ذلك كقب صنطة يدل وب الله بيو دولة هوسة oo maamul goboleedyada ka dhacaya inta u dhaxaysa bilaha June iyo September ee sanadka soo socda ee 2025 hadaba inta la eegtay suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah oo ku qabsoonta xilliga la mudeyay marka laga shidaal qaata duruufaha dalka ka jira iyo kala aragtida wanaagta maamulada dalka sidaas oo lagu jiba gaari kara heshiis aan loo dhameyn oo laga gaaro arrimaha masiiriga ah sida hannaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya su'aalaha siya qaar kala waxaan uga jawaabaynaa barnaamijkan oo ay naga qayb galayaan martida kala ah maxamuud ciidii dirir oo ah wasiirka warfaafinta Puntland oo jooga Garoowe Faisal Ahmed Abdulla oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo jooga Dhuusamareebe iyo Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya oo qadka uga jira magaalada London soo dhawaada asxaabay dhamaantiin وأنا أقول لك أنا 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 شركان وين لا صنع تيم داعيو سعودي ولا صنع بحد دورها بالش لبدي دي إلى بشان صدم كذي أو صاحر ماي لقنا صو صاري ورمرتويات روتي واحد مودا شركان وحبي كصوب حي وحب هايين وحنا كوصل إسناي د ما دحين مركا ماشي السجود تبيت إنتي مركا ولا توكتي بعد مودا جوان كودي نصوب حي qoloyinka loo tirinayo inay maqan yihiin nuwiinu la soconaayo Puntland qayb kama ahayn shirka Jubaland sidoo kale kama ahayn yaani atadansiga maalintii hore oo furitaanka shirka qayb ay ka ahayd balse waxaad moodaa iyadoo la magac dhabay laakiin saxiix inaysan ku jirin waxa looga hadlayaa weynu la soconaayo waxa ay qaabkii loo qaban lahaa maxuu ahaa ta doorasho oo madaxweynaha uu ka hadlay Soomaaliya kuna ciday maareeyay warmurtiyadkii in ilaa June ilaa September hawlaha halka marka bilaabanayaan ay afar badan oo ay ka hadleen oo ku saleysan wax qabadka ciidamada iyo qameelaha la wareegeen oo nabad iyo xun balse waxaad moodaa hadii aniga aan ka hadlo waxyaabaha laga hadlayay qaabka aan u arko waxaad moodaa in aan horey u muujinay barnaamijyo kale lagu muujiyay marka su'aasha iswaydiinta la waxa weeyo oo loo baahan yahay aragtay ahaan seew aragta haday noqon su'aashu noqon lahay taas oo soo laaban doona Google dhigan ku siiyay inaad nasiisid in aragtida markay noqoto sida loo arko balan ku bilowno maxamuud caydi dirir iyo Puntland aragtidooda ku wajahan shirkaasi iyo qodobada ka soo baxay iyo anaga og Puntland aan iska qayb gelin laakiin madama ay tahay arrimo masiiro Soomaaliya taabanaya bal sidee u arkaan Liban waa diyaad baad u mahadsan tahay martidana waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan dhageysanaya ama dhageysan doona dhamaantood waa salaamayaa sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedda Jubaland Axmed Maxamed Islaan doorkii uu ka qaatay inuu difaacay dastuurka iyo midnimada umada Soomaaliyeed oo shirka dhagarta uu inuu sii socdo oo qayb ka ahaan waayay sida budlaan u aragto guud ahaan Liban oo Soomaaliya saddex shay oo kaliya ay heshiis ku tahay baa jiray waxay heshiis ku ahay dastuurkii ku meel gaarka ahaa oo bishii August 2012-keedii 2012-kii la saxeexay waxay heshiis ku tahay in 4 sanaba baarlamaan la soo xulo baarlamaankaasina uu madaxweyne iyo shir gudoon doorto madaxweynuhuna uu ra'iisul wasaare doonto ra'iisul wasaaruhuna dawladda soo dhiso dastuurkii ku meel gaarka ahaa oo gudiyo madax banaan iyo gudiyo kor joogta in ahayd in loo magacaabo ay dhammaystiraan oo intaa kala xadeynayay madaxweynaha hadda jooga mudaxeedkiisa markay bilaabatay sidii uu ku bedeli lahaa dastuurka dhammaantii kaga takhallusi lahaa buu bilaabay waaru ka takhallustay
markii uu ka takhalusay dawladda Puntland go'aan bay ka qaadatay waxay tiri dastuurka ku meel gaarka ahaa ee dalka isku hayay oo sharciga kaliya dalkani u lahaa oo federalismka ku wada maamulayay uu ahaa ee qayb ka mid ah wixii jira wixii ka dambeeyay oo soo baxnaa ilaa la isugu soo noqdo wada ogol qayb ka noqonmayna agteedan sharci kama aha sidaa daraadeed wax kasta oo sameeyo ilaa dastuurkii ku meel gaarka ah iyo sharciyadii heshiiska lagu ahaa uu ku soo noqdo madaxweynaha iyo xukuumadiisu waxa ka soo baxa qiimo ay leeyihiin ma jiro aakhirkana waxay tagi doontaa un wax Soomaali ka dhaxeeyay in la isugu yimaado laakiin wax qof iska hindisay dareeshadu doonaba hal ahaadee shaqayn maaya waa gartay Faisal Ahmed Abdulle Faisal adigu shirkaasi iyo siduu u socday iyo qodobadii ka soo baxay bal aragtida galmood ahaan halkee dhigi lahayd بسم الله الرحمن الرحيم هرتا وان سما سلام يا دمان مرتده يا ليبان اديق او برنامج كدا دهينيا يا دمان ددك سوماليات او دغيسا دوله برنامج كان هرتا ولا waxa weey anagu waxaan ka hadlaynaa waa arin ku saabsan dastuurka Soomaaliya oo federaalka ah dastuurka federaalka ahna anagu dastuurka gaar ah aan leenahay maamul goboleed hadaan nahay iyagaana shiriigaya waxa aan ku shaqeynayno sida aan u dhaqmayno iyo waxa federaalka ka soo baxa inaan ku qasbanahay waayo mabaadiida guud ee aasaasiga ah ee dastuurka galmudug oo kale kan Puntland iyo Jubaland iyo weyna la qaban dhamaan waxa dhan wax isku mid ah weeye waxay qaban mabaadiida aasaasi ah wax leeyahay oo qodob koowaad iyo qodobka labaad qodobadaas waxa ay sheegayaan dastuurka dowlad goboleedka markaas jira waxa sal dhig u ah koob sharciyada islaamka labo dastuurka jamhuuriyadda federaalka wixii ka hor imaanayaan ma shaqeynayaan midka labaad oo kale to waxa weeye qodobka labaad wuxuu noqonayaa dastuurka dowlad goboleedka waxay u madax banaayeen maamulitaankooda gudaha si waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ay ku xusan tahay qodobada 48aad 49aad 120aad iyo 121aad hadii marka aan ku hadlayno aragti ama qabyaaladiisan ama aan ku hadlayno aragti koox wax diidaysa anuu ka hadli mayo waxaan rabaa inaan ka hadalno dastuurka galb maamul goboleedka iyo midka federaalka inaan ka hadalno arrintan ay ku hadlaysnaato galbudu way aqbalaysaa wayna ku qasban tahay waxay ka soo baxa jamhuuriyadda federaalka dastuurkeeda ku yimaada waayo baarlamaan federaal ah oo annaga naga tigay oo xubno baarlamaan iyo isugu jira aqal sare ayaa jira oo labaduba hadda ka hor dastuurka wax ka bedelkiisa sameeyeen meesha uu leeyahay dastuurka lagu soo noqonaya kubelgaarka la joogayana dastuur kubelgaarka ma ahaanayo waxa weeye shirki garow ayaan aqbalnay oo annaga dastuur noo ah garow wan iyo garowtu u bixiyay meel kale wax laguma samayn karaa haduu walaalkay leeyahay wasiirku hadda waxa weeye taas isaga idinkaan idin daynaya soomaalida dhegaysanaya waa tahay cabdiweli gureey doctore markaad eegtid waxyaabaha biyakama dhacaanka ah ee la doonayo in xal laga gaaro sida doorasho dalku inuu ka gudbo xulitaankii dadbanayd ama doorashada dadbanayd oo doorasho guud loo guuro maxaad u maraynaysaa qodobkaas keliya markaad aada u fiirisid in ay tahay wax la gaari la'yahay ama laysku qabanayo oo laiskaga soo horjeedo maxaa lagu in doorasho lagu gudbo qof fiicoda cilaaqda ku jirtaa maxayd libanow aada iyo aada baan horta odayaasha uga mahadcelinaya ka qaybgalka iyo aragtidooda anigu waxaan qabaa sidaad u sheegtay su-aasha isweydiintan horta waxa weeye oo loo baahan yahay waxa laysku hayaa oo asaasiga maxay tahay arrimahan saynu ula soconnaba Soomaaliya ilaa marka aynu qaabka siyaasadeed ee dhismaheedu ku salaysan yahay horta wuxuu ahaa waynu la soconnaayo nina ma guuri kari weliliga ma guurin 4.5 buu ahaa waynu la soconnaayo marxalad walboo jidha waxbay ku timaadaayo waxyaabihii laysku qabtay oo ugu weynaa oo loo baahan yahay in laga hadlo waxa weye waa constitutionka biyadiidkuna uu ka yimid aadna laysugu diidanaa waxaa ka mid a doorashada laftigeeda oo qaabkan hadda laga hadlayo iyo warbixintu qaabkay kusoo baxday laftigeedu qayb bay ka tahay waxaan ku salaynayaa marka constitutionka constitutionka waxaa laga hadlayaa inagu dowlad ahaan waxaynu nahay federaal si fiican u ognaa inaynu nahay federaal oo ah muxuu ahay qaabka aynu maaragtay Soomaaliya ku socoto qaybna weli waxaynu ka siinahay 4.5 kaayo dee xukun adkaysay oo qaabkii federaalka siyaasadii ama ay ku haysan tahay meritocracy aqoon iyo mid ma jiro waxay ku timid marka oo meesha yimid xukun qaybsi xukun qaybsigii mawduuca ka gudbin fadlan qodobku waa dheer yahay laakiin waxaan rabaa doorashada tusaale ahaan toddobaadkan wixii soo baxay dastuurka ku salaysnaa tawaasix laakiin
جد السعود كله وجود بيا دور الشو عند مايا كلمة عند مايا وحن كورا وحن نكاه لنا مركا نكاه لنا كريستيوشن ك وحن سوق لنا يا قيم تان دور الشرع أو سلبي وياي ما حال لقاه لنا مركا وين ليش كنت يدنا أو ها بيزل محو هاي ت executive دولة نمدو هنا يتهاي أو parliamentary هنا يتهاي هنا يتهاي دولة presidential يبقى تنو مش في كي يبان يسأل ليه يعني مرح وينو هدود برضو كحجين يكحجين لبار يكحجين صدحر وحدا عيسى دور شرط حتى أديك قبسوه يقولوا وصدا أمه قطوا أمه رفع إنا يس قبسوه يقول مرحلة هاد كذا ترتو وحدا عيك هذا إنجاب يمارو ومركا عيد عروه حتى يوح قبسوه يقول مركا مركا ذا كهلا إن تاس حد وحمن من بأولي إنه دكتور شو أيام قلوا يكانوا أو عرق كذا مارك وطاي إن وحنا نقول بيا هاد را محمود عيد الدرج محمود إن مركا إنه قطوا إن يوجد ب doorashooyinkii dadbanaad dalku in badan ku soo dhaqmay oo loo gudbo doorasho qof iyo cod ah ee geeddo socodka hadda dawladda federaalka iyo maamulada ee la fadhiya ay isla gaarin ee makuula muqdaa mid loo gudbi karo maya way sii fogaanayaan runtii waxay meesha ka saarayaan nidaamkii federalism-ka iyo wada tashigii dalku ku socday ayuu meesha ka saaraya dalku wali 4.5 buu taagan yahay madaxweynuhu wuxuu awoodi ka qaaday baarlamaankii wuxuu awoodi ka qaaday aqalkii sare wuxuu awoodi ka qaaday ra'iisul wasaarihii keligii si uu qaaday markaan doodayno horta wax waaqici oo muuqda aan isla ogolnahay rasmi ah jiraan ka wada doodno laakiin madaxweynaha meel uu qaaday oo tagaas ku maroorsaday anigu ma ogeyn ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aasha su'aal baa daba taale aniga aragtay meesha kumeelay su'aal baan ku leeyahay su'aasha iga jawaab maxamed oo waxaan ku weydiiyay doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya xilligan u diyaarsan tahay inuu u gudubto samaya su'aasha raba wataasar ka sii Soomaaliya xilligan uma diyaarsana inay doorasho qof iyo cudud u gudubto amaan maaha ee muxuu ahaayay dalku laba tiro covid doorasho looma diyaarin ee dalka dawladdu ma xukunto al-shabaab iyo shadaadiin iyo jinba xukuma badankiisa wad garanaysaa budlaan 15 sano ay ku qaatay doorasho qof iyo cod oo dawladda hoose in la gaaro een maalintii la qabtay doorashada la qabanayay madaxweynaha dalku wuxuu lahaa budlaan ay hadaad qabataan 24 maalmood dad ku burureysan inta masajid istaagay maalintii ay soo dhamaatay iyadoo laba qof isriixin oo transparent ah adduunku on camera ku daawanayeen uma hanbaliyeynin ma imanin madaxweynuhu ma doonayo qof iyo dalkan uu ka qabsado laakiin wuxuu doonayaa inuu xukunka kaliye hayo shuruucda dalkan meesha iyo dastuurka ka saaro sidoo bishii April dastuurka uu laalay محمود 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 دورشلا إن بنتلان وحوجود بتي هنانك حسبيرة ولا صعنا دورشوا دوردي هو صعد عي سلاب السوقد عكرين مركا إن ما مرضى كرنا محمود دارا وإن لا دياري سومها دولد وين أمانك دياري سومها كل سوني دت وين يسوق يمان كرا سومها أمان هنا هي يعني لا قرحين يسومها إلا تركوا إلا ديوان كلي ده قرحوا مالك استبق كمرد قرحوا مالك استبق كمرد مال قارنوا كم كمنا لكن وحى وبنت لان أي جرتي يقولة حبل لكم هاي ما يق وحى بوش أي بنت لان كجرتي دور شعر عن كاس أنا قبطه ميسن مالك لكن يرجلين شروع باكوه الرئيس نظام باكوه الرئيس دلكو دولد حكومة باكوه الرئيس si galmaaga yar xasiq waan leeyahay galmudug madaxweynaha Soomaaliya haa ka sukow waxaan leeyahay xishooda Cabdullaahi Yuusuf oo ciidamada Itoobiya inta loo keenay lagu garaa codsi socoteen yaan aan caayilo la jabeeyay ma taas halka uu laabo mayno Faisal Raale ahow halka uu laabo doorashadu way dhici kartaa hadaba xildhibaanada uu gooyay waxaa lagu doortaa meesha la yiraahdo Muqdisho aa lagu doortaa amaankiisa diinta ay sheegayaan meesha waa la nadiifinayaa waxba maanta iyo berri waqti gaaban weey hal sano hadda la siiyay waa dhici kartaa تتصل أهم واحد أريمه كم فايزل لما كنت السوق هيجي لنا دولار فيدي لما كنت السوق هيجي لنا دولار وكارل دولار هو نوع ذي يلا دود دوا أوصل لابد دونا لكن حرام لو تكون مركور أنا سلعة إجنو بل سيدا وين كرتا وين كرتا أنا وقبل مدرج شغنا دور شوي في دولة هوسة أنا سمعينا كبعدنا واحد كويكتا
مدح حزبيه ان شاء الله تعالى وين كدعي كرتا عبد الولي دكتور عبد الولي قري وحنا ربنا مركان انا اسلا ايغنو ان نظام كا هنان كاسي لمريا مركو سي دلكي ان لو بلاريو دورشيده لو ددجيو او ان الا هيد ديغان لغيو ددوينها سوماليا لو سيو فرصه ايغ واخ كوسو دورتان ما خا لو باهن يا كولتا horta marka ugu horeeya waxaan jeclaan lahaa inaynu marxaladda aynu ku wada hadlayno waxaanu ku hadlaynaa waa qiyam iyo aqal inaynu ku hadalno wadanka iyo dadka Soomaaliyeed ee dhageysanaya inaynu u abiil galeyno oo aynu badana waxa aynu ku hadlaynaa ay runtii ku turjubaan inaynu ka bisin lahayn waxyaabo farabadan taas aan leeyahay odayaasha waxa weeye madaxbaana ka tihiin wadankii anigu hadda qayb kama ahi laakiin analistana waxaan rabaa inaan taas maanta xoogaa madaxda dibigood in la xisaab loo baahan yahay inay arintaas ku sii fogaanaan ama laakiin waxaan qabaa hadaan u soo dhaqdo su'aasha waxaa loo baahan yahay walaalay kolay baan filayaa Liibaano wadanku wuxuu u baahan yahay haddaynu ka hadan la weeye mawduuc isdhaafsiisan oo arrimaha la isku hayo constitution-ka iyo shirku qaabku ku yimid hadiiba heshiis ma uu ka dhici lahaa waxyaabaha loo baahan yahay waxay noqon lahaa security in la helo wa paramount wa important waxay ku jidhaa arrimahan ama dadku haysu yimaadeen ama la diiwaan gasho waa arin loo baahan yahay waa in logistics la helo oo dhaqaale la helo dad tababaran oo hawsha qabta waa in la helo waa in muxuu ahaayto la isku dayo in la gaaro dhamaan xuduudda ama ila meelaha Soomaaliya ay maareeyeen magac ahaan iyo dad ahaan iyo dad ahaanba u degan yihiin arrimahaas oo dhan waa very important sidaas ayadoo ay tahayba waxa loo baahan yahay xaqiijin fara badan si loo helo in muxuu ahaayto qaabkii loo qoonday lahaa goobaha faraha badan iyo qalabkii lagu waxayn lahaa intaasoo dhan waa very important taas ayaa aaminsanahay maareeyay iyo dhaqaale ku filan in loo helo oo dawladdu maareeyay u hesho iyo security intaas way horta important waa hadii la isla afgarto waxyaabaha asaasiga ah oo ummada Soomaaliyeed aan aaminsanahay haddii tahay maamul goboleedyo iyo haddii tahay dheer horta dawladnimadu kama soo hadho in la isu wada fahmo oo madaxdu laftigoodu madaxweyna Soomaaliya leedahay kuwo maamul goboleed bay leeyihiin waxa weey job description iyo aqoon ba meesha loo baahan yahay in la isku xiso oo la isku waxeeyo hadaan la wada shaqeynaa wax ibaaraya ma jiraan marka compromise in la suubiyo weeye in wax walba lagu wada hadlayaa hadal qiyim ah oo umada Soomaaliya u dareenayo oo wax isu keenaya in lagu hadaano aaminsanaa Hassan Sheikh ila Soomaaliya madaxdan kalena haduu Jubbaland joogo iyo haduu joogo Puntland waa madax ma qabno in dadka sidii robotkii la dikteed gareeyo oo policy qabiil iyo caqli iyo mid dheer aynu maaragtay aragtideena ku muujino aad baa aadan badan maxamuud caydi dirir Puntland waxa la soconaa in aysan qayb ka ahayn kulamadii u dambeeyay ee ay yeesheen maamul goboleedada iyo dawladda federaalka ay wax loo yaqaano madasha haddaba soo islaama dhigi karo maqnaashaha Puntland waxa uu u guurxaaray in laga gudbo oo waxyaabaha qaarkoodba loo gudbo oo la yiraahdo inta ogolaadirtaan wax xalal qabto maxaa ku caaradaysan marka haddii adinku baad markii hore ka danaysateen oo banaanka istaagteen soo islaama dhigi karo idmaba qusaysa marka qaarkooda doorashada ayada ama tiina way idin soo qabsoontay tan kale maamul goboleedada inaad ugu hambalyeysaan oo dhaadiin waraadinkuna bal ismuujiya ma waxaad rabtaa ma waxaad rabtaa inaad tiraahdo habeen baa maalin inaad tiraahdo miyaad doonaysaa Liibaano maya samiyaad doonaysaa aan ku siiyo jawaabto sax aan ku siiyo waxaad ogaataa horta golaha wada tashiga horta ma aha maartay mid dastuuri ah horta ma aha waa wada tashi sida magacisa wada tashi intiis ogol oo isku mabaadii ah wax isla ogol oo wax isu qiraysa oo doodi karta ayaa isugu iman karta madaxaasi markii Xasan Sheekh uu madaxweyne noqday bay burburtay asalkii hore beri hore say ku aasaysanteen waxay ahayd gudoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka in awooda laga qaado madaxdi beriga joogtay ay mararsadaan Xasan Tiibi isaguna la tixraacay waxa ka soo baxa hadaanay wadar ogol ahayn oo la isku raacsanayn cidna kuma khasbana sidaa daraadeed Soomaaliya waxay tiraahdaa muxuu ahaayey maartay kelmad hadal xaq oo baadi loola jeedo doorasha la qabanaya qof iyo cod waxa ka horeysa dastuurkii dalku lahaa ee federaalka ahaa horta inuu meesha yaalo madaxweynuhu xaq uma laha maamul goboleedada intuu dastuurkooda tooro oo mudaxiladkooda laalo inuu yahay iska jooga sharci la'aan ana idii kordhiyay xaq uma laha waa treason waxaasi xaq waxaa loogu leeyahay in la eedeeyo maxkamad lagu soo eedeeyo waa gartay in dastuurka adiga ku ogolaaday inaad doorashooyin qabsatid oo ismaamusho arrimahaaga gaarka ah aad wadatid ayagana u diiday halka u yaal
arrimo gaar ah ay leeyihiin ma jiro madaxweynihi dalka weeye arrimo gaar ah waa kasoo qaad Puntland si gaar ah hawshada u maamulata doorashooyinkii waa dhawaa way qabsatay maxaa ku gaar ah bay kula tahay kuwa kale oo aniga waxaa ii ogolaaday baan kuu sheegaya anigu marxaladeeda xaaladii ku habooneyd ee lagu qaban karayay baan sameeyey laakiin inaan wax shaqaha qabanin hadduu afka ka yidhaahdo dadku waa kala canaab duwan yihiin wayna kala duruuf duwan yihiin doorashadan sida waa sidaa sheegta waa wax laisla ogol yahay oo mashruuc laisla ogol yahay marka maxaad ku gaaraha oo ad leedahay kuwaan adinku ma qabsan kartay anaalkaasaan qabsan kara soo uma muuqato ninkii dhulka jooga dhurwaayo qaado madaxweynuhu horta dowlad goboleedadan ma xukumo soo moogita waxaan ka hadlaynaa dadkii constituency-ga ahaa amaba ahaa saameelayda siyaasadda Soomaaliya iyo ummaddii ku xirnayd baan ka hadlaynaa. Hadday rabaan dalka 19-kii inay u celiyaan dastuurkiina tuureen, fine, ha ku socdeen, intooda ha anfacdo. Waa yahay Faisal Axmed Cabdilla Faisal balcantidaada adigu wara mar kadib. Liban wasiirka waan maqlayaa, mana rabo inta uu gaarayo inaan gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka isaga oday u ah waa ilaaliyaha dastuurka. cid xukuma ma leh hadduu leeyahay bahasha qabyaaladka dhigay isaga u taalaa waa laisaa soomaali raalli ahow maxamuud raalli ahow ku soo laabanaysa maxamuud raalli ahow waa hadda ma yistixil dhabaan ku yahay dadka ka dhexeeya lagu soo noqdana arrintaasi wax baahiya ma laha wax sharciya ma haysato maxamuud waa ku dhegaystay maxamuud waxay taagan tahay su-aashu waa Faisal Axmed Cabdille Faisal ku soco walaal ma caare meeshan horta waxa weeye waxa loo yaalaa waa dastuurkii garowowan iyo garowo tuu la dhihi jiray isagaa loo sheegaya maamulka awoodiisa hadaad doonayso dowlad keliga aad leedahay heli mayso wariyaha haddaan kuu sheegaya keligaa garow aad leedahay waa kala xiran yahay hadalka ilaa qaybta ninka la yidhahda maxamuud caydi diri micnaha cidna hoosa u gaarin cidna ha ka ficiltama waxyaabaha qaarkood marka codka lagu siiyo fadlan ka hadal Faisal haye walaal dastuurka aan ku dhaqmayno oo ku meel gaarka oo uu sheegayo ayaa xadaynaya maamul goboleedku awoodaha uu leeyahay iyo midda federaalku leeyahay wixii aan la soco karin dastuurka federaalkana dastuurka maamul goboleedka maba ku jiri karaama sida diinta islaamku kaleeto u yahay ayay qodobka labaad ugu tahay waxaan rabaa inaan u gudbo doorasho waa la qaban karaa waxaa laga faanayo iyo waxa lagu faanaya midna waxba ma ahan soomaaliya ma kala sarreydo mana kala dheena doorasho waa la qaban karaa Puntland qabatay xagee dhaqaalahalaakiin faisalaiyadoosaasaxabadu ka dhacayso iyadoo boosaan saxabadu ka dhacaysa la qabtay yaasiiyo amniga ay sheegayaan waxaan ka hadlay arrinta Faisalkeen oo dhan baan amni u rabnaa doorashada waa la qaban karaa waxaana dastuurka mas-uulka oo wakiilka ah nimanka uu sheegayo ninkii ahaa maxalilka oo maxamuud saaxiibkaas ku dhigula jira sida uu sheegayo weeye wax awoodbaarlamaanka federaalka ah awoodle isagaana dastuurka mas-uulka ah aansuguna baarlamaanka rayhal su-aal iga jawaab intaan doorasho la qaban ka hor waxyaabaa jira in loo baahan yahay lasii aslaaxiyo oo ay ka mid tahay dadkii in la diiwaangeliyo oo ay ka mid tahay in la casteeyo goobihii laga codayn lahaa oo ay meelo badan soo gelayso ma idiin diyaarsan yahay bay kula tahay maidin diyaarsan yahay kula tahay inaad xilligaas isaga ay halka sanaa kugu dhammaa karaan intaasoo dhan hadda bisha afraad oo diin ahayd abriil ayaa rabnaa inaan dhammaystirno national idga galmudug waa tahay dr cabdiweli guri waa kama la socotaa inkastoo yooyootan bahasha ay mararka qaarka naga tegaysay laakiin kama marna waa siyaasad marka laga hadlayo arrimahan oo kaleeto in la kala ra'yi duwanaado marka bal adiga oo il guud aragti guud ka fiirinaya marka waxaad hore uga soo sheekaysa waxyaabaha loo baahan yahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi kaarin intee leeg ayay ku leedahay haddaba geeda socodka asaga ah iyo dalka inuu gaaro qof iyo cod
ayadoo aan loo eegayn duruufahan gaarka ah iyo maamulada diidan kaba soo qaad intaan isogol ayaa hadda tiri waxbaan qabanaynaa oo doorashada noo dhacaysa su-aalahan guddiyadii iyo mataqaanaa doorashooyinkii ma iga raacday oo arrintii aad weydiinaysay wasiirka oo ku salaysnayd puntland masalanba qabashadii arrinta hadda laga hadlayo maxaa xaq u siiyay iyadu inay qabato waxaan qabaa xaq waxaa u siiyey aragtiaa-shaas adiga jawaabteeda kuma taallo waa ku daraya meel kaliya naga gaarinba hashu ya minaha waxaad igala hadashaa su-aashaa kuweydiiyey puntland ninba u hadlayo oo u fadhiyo oo wasiirkeediya la joogo looma adeego keli waxaan rabaa keliya inaad ii sheegtid laakiin doorashada hadda jidha iyo arrimaha laga hadlayo waxaa important iya oo loo baahan yahay maamul goboleedyaha meeshii ka maqan waa inaynu ka hadalnaa horta wixii dowladdu ay soo saartay maamul goboleedyaha waxay ka maqan yihiin shirki hadday wax gocdeen iyo hadday ayagu tit for tat sheekadoodu tahay ay dowladda isdayday yihiin waxaa muuqata in laba maamul oo waaweyn in ay meesha ka maqan yihiin isweydiinta waxaa weeye marka su-aashaas waa ka hadalnaya haddii berri marka doorasho qaab walbaba ha ku dhacdo si walbaba ha ku dhacday leeda waa qabteen asaysan qayb ka ahayn legitimacy sharci ahaan arrintaasu maxay noqon kartaa horta su-aalaha inaynu isweydiinno weyn macquul ma noqon kartaa arrintaas taas marka waxaad moodaa isweydiintaas jawaabteedu inay taas laba maamul goboleed oo saaxiib beer midaan isla fahamno barnaamijka anaa hogaaminayo horta adigu isku muuqanina midda kale su-aalaan ku weydiina iga jawaabin odayga su-aashii su-aalaa ma soo noqon tana madaxweynaha waxa weye madaxweynuhu waxaa weeye waddanka asaga u ah madaxweynaha kama hadlin waxaan ka hadlay dowladda federaalka institutionka ayaga ah inay doorasho hirgeliyaan loo baahnaa sidii mataqaanaa guddigii doorashooyinka oo kaleeto kaalinta dowladda uga bannaan si nidaamkaas loo hirgeliyo oo ilaa heer hoose loo daadajiyo maxay tahay waxay tahay hadday ay dowladdu kalsoonida hesho maamul goboleedyada oo dhan waxay sahlaysaa go-aanka inuu shaqeeyo waxaa hadda muuqdo laysku hayaa wax kale ma aha tafaraaruqa jira ee constitutionka iyo sida wax u socdaan oo aan lagu qanacsanayn weye waxa uu diidaya hawshu inay hor u socoto oo keenayo hadda yoyotakan iyo hadalkan marka waa in faysal raalli ahow xilligaaga bil kuu imaan doonaaye meel ku qoro wixii jawaab qabtid iyo dooda ku soco doctore marka liba anigu waxaan aaminsanahay hawshu meesha ay qabitinta uga baahan tahay anigu malihi qola angel ah no one is angel markaynu realityga ka hadalno hadday tahay puntland hadday tahay jubbaland hadday tahay federaalka waxaa loo baahnaa soomaalidu wax badan baa ka ba-soon waxayna u ba-soon tahay madaxda oo aan aragti ahaan iyo ka dowlad ahaan wada shaqayn fara badan oo aysan jirin dhinaca waliba waxa ka timaadeen marka waxaa loo baahan yahay si soomaaliya wax u gaadho interestula fara badan ay jiraan oo ay maamul goboleedyada ka jiraan oo ay dowladda ka jiraan oo ummadda soomaaliyeed wax u wanaagsan maanta macaamilkeed la sumiyo taasan anigu aaminsanahay waa tahay waynu ka hadalnay waynu ka hadalnay shaqa waxaynu ka hadlaynaa dooda weli waa noo socotaa su-aalo kale oo muhiima isweydiin doonaa xiisihii gaarka iyo xamaasada intaba waa wadataa laakiin aan hadda la dhegaysano dadweynaha aragtidooda kasoo dhiibtay qodobkan dooda asalaamu calaykum b b c soomaali magacaygu waa sayid cumar xasaan cabdulle oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada duusamo reeb ugu horeyn waxaan bogaadinayaa war saxaafadeedkii ay soo saareen golaha wadatashada qaran kaasoo tilmaamayay in doorashada madaxda dowlad goboleedyada ay noqon doonto doorasho qof iyo coda taasoo dhici doonta sebtembar runtii waa muhiim in aan lagu laaban doorashooyinkii dadboonaay waxaana isleeyahay inay aad iyo aad muhiim u tahay in dadweynaha la siiyo jaanis ay ku dooran karaan madaxda xukumaysa waxaan ugu baaqayaa mucaaradka inay aaminaan doorashadaas qofii codka ah islamarkaasna ay joojiyaan dhaliisha fara badan ee idaacadaha la taagan yihiin waxaan isleeyahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay in soomaaliya laga qabto doorasho qofii cooda waxayna ila tahay in magaalooyin badan iyo deegaano badan ay ka suurtogeli karto doorasho qof iyo cooda waad mahadsantihiin b b c soomaali b c maxamed ibraahim oo jooga muqdisho runtii waa wax laga xumaado in marba markasii dambeysa soomaalidii iyo siyaasiyiinta iyo madaxda ay marba go-aano masiiri ah ay gaari waayaan oo dalka iyo dadka u dan ah 25-kii sano isdabajiitan iyo dana shaqsiyadeed oo lagu kala tegay in xataa laysku kalsoonaan waayo qofba si uu u arko taana waxay
hoos u dhigtay qiyamkii soomaalinimada iyo dowladda soomaaliya laga filayay. Runtii waxaan rajaynaynay in doorashooyin lagu midaysan yahay la qabto, laakiin sidii dowladdii tan ka horreysa oo kale logaha loo qabtay tanna loo jeeda logaha loo qabto in dana shaqsiyadeed oo dana qaara dad ay arkayaan in mar walba la go'aamiyo, taasoo sabab u ah in baarlamaan lasoo xulay oo aragti shaqsiyeed lagu keenay. Sanadkii hore waan arkaynay in baarlamaankii Soomaaliya dad iyaga asxaaba la keenay oo fara madaxa laga soo tabada taabtay, taana ay sababayso mar walba in la daneynayo qofka meesha jooga. عليكم ورحمة الله وبركاته. مقع عقبالي اسم بلسوة جوغة مدالة جيك جيغة هدي انا ارتين كريم تو برامش كتوتة جمعها ما انترونتي واسود ويني يا قوان كاكسو بحي ديد مدى اها جوبلان ايو قارة كمدة مدحتي هراء دولة فدرال كا سوماليا رونتي قوان كاكسو بحي قراه ودا تشيغة قران رونتي وقامد هان بن عكرران سلمار كان عن لورن نيو ايو waxay ahayd in shalay xukuumadda tan ka horreysay lagu dhaliilay in go'aannada ay qaadatay iyada oo aan kala tashan saamilayda siyaasadda iyo qaar ka mid ah maamulgooyadii xilliga ka soo horjeeday. Maantana waxaad muddaa inaan tii shalay waxba laga baran, isla maamulkii shalay ee dhaliisa soo jeedinayay maantana in ay iyagu waddadii hore qaadeen ayaad muddaa. Runtii aad barisoo dhaweynaya, waxaana rajaynayaa in go'aankaas la qaatay laga laaban doono, isla markaana laga tirigelin doono maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda, waayo arrintaas waxay dan ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed in wadatashi qaran la sameeyo, isla markaana go'aanada la gaaray ee masiiriga ah loo gaaro hab wadajir ah. Waa mahadsantiin BBC. magacaygu waa nimcaan jaamic maxamed oo jooga magaalada burco maamulka jubbaland ee qaar ka mid ah madaxdii hore ee si aad uga horyimi warmuutiyadii ka soo baxay shirkadaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada muqdisho. runtii waa mid la filayo in maamulka jubbaland uu si aad uga horimi doono warmuutiyada ka soo baxay shirkaasi, maadaama aanay qayb ka ahayn. waxaase habooneed in marka hore dowladda federaalku ay xaliso khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulada puntland iyo jubbaland ee ka soo qayb galay shirka, si ay shirka uga soo qayb galaan, shirkan ay uga soo baxaan warmuurtiyeed lagu wada dhan yahay, laguna wada kalsoon yahay. waxaa si looga baahan yahay dowladda federaalku sida ay wadahadal ugu xalin lahayd khilaafka siyaasadeed u dhexeeya maamulka jubbaland iyo weliba puntland. waad mahadsantiin b b c. asalaamu calaykum bahda b b c, jimca wanaagsan. magacaygu waa suudaan faarax yuusuf oo jooga magaalada cabdiwaaq. runtii haddaan fikirkeeda ka dhibto golaha wadatashiga go-aan ka soo baxay waxay ila muuqata mid aan macquul ahayn, islamarkaana aan shaqayn doonin. marka loo fiiriyo laba sabood awgeed, waa marka koowaad waa wadatashan loo dhammayn oo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada qaarkood, marka labaad waxaan moodaa inay tahay xukuumaddii timaadaba inay ku xukumayso fikirkeeda dalka oo iyadu si ay jeceshahay ay moodiso, waana tii xukuumaddii ka horreysay tan laga diiday muddo kororsi. waxaana moodaa doorasho qof iyo cod ah inay xukuumaddaani ay ku hameyeyso balse aysan wax suurtagal ahayn, annagoo ka dhergsan Soomaali maanta xaalkeeda amni ahaan, dhaqaale ahaan, inaysan marnaba suurtagal ahayn doorasho qof iyo cod ah, sidoo kale go'aankaana uu noqon doono go'aanaan shaqayn doonin. mahadsantiin b b c. aad bay u mahadsan yihiin. kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha b b c da oo barta facebook-ga aragtidooda uga soo dhiibtay qodobka dooda galabtay oo ku saabsan siyaabaha looga falceliyey qodobadii ka soo baxay heshiiskii dhowaana ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, qaarna ay ka soo horjeesteen. dooda waxaa igala qaybgelayaa maxamuud caydiid dirir oo ah wasiirka warfaafinta puntland, faysal axmed cabdilo oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug, iyo dhakhtar cabdiweli maxamuud gurey oo horay musharaxa uga soo noqday puntland, islamarkana siyaasadda Soomaaliya u dhul daloola, ahna aqoonyahan bartay cilmiga siyaasadda. dhammaantiin marka la soo dhawaada maxamuud, marka la eego xal meesha laga raadi karo si ismarin waaga loogu gudbo, islamarkaana dalku u qaado matarihii horumarka iyo dowlad dhiska Soomaaliya, maxay kula tahay aragtida puntland ee biyakama dhibcaanka halkee taaganta? aad baad u mahadsan tahay libano. aragtida puntland waxa weeyaan dastuurkii ku meelgaarka ahaa in la dhammaystiro oo si miyir qaba oo wadar ogola oo guddiyadii madaxa bannaanaa iyo guddiyadii maaratay korjoogtada ahaa ay u dhammaystiraan, loo soo gudbiyo baarlamaanka, la gaarsiiyo xilli dadka Soomaaliyeed afti loo weydiiyo, dalka in ammaan laga dhigo, al-shabaab laga xoreeyo, la gaaro heshiis siyaasadeed, la gaaro dowladda federaalka ay aqoonsato awoodaha dastuurku siinayo iyo kuwa aanu siinayn, dowladda federaalku aanay ka gudbin xuduuddeeda oo awoodo aanay lahayn aanay urursanin, ay kala soconaadaan awoodaha maaragtay fulinta iyo kuwa baarlamaanku ay kala soconaadaan,
ay dawladda dhexe ay aqoonsato dawlad goboleedadu inay dastuur leeyihiin xaq u siinaya doorashadooda inay qabtaan, xaq inaanay dawladda dhexe u lahayn inay muddo kordhin dawlad goboleed u samayso heshiis gaara si ay ula gaadho danaheeda ku gaadho. Taa marka la gaadho oo wadar ogolka heshiis siyaasadeed la gaadho, dastuurku meel gaarka la isku raacsanaa, dhammaystirkiisa laga wada shaqeeyo, qodobada lagu isku khilaafsan yahay ee ku jira heshiis siyaasadeed laga gaadho, dalka amni laga dhigo, waxaa lagu socon karaa intay doontaba ha qaadatee in haddii laga gaarayaan qof iyo cod waa arrin fiican, waa waxa ugu fiican ee dalka lagu xukumi karo, dadkana lagu xukumi karo. In fursad la siiyo dadku cidday doonayaan ay u codeeyaan oo doortaan waa waxa ugu fiican. Waa sida Puntland samaysay, dowladda hoose ka samaysay. Hase ahaatee, waxaan u baahannahay in shuruucdii dalku lahaa lagu socdo, la tixgeliyo, dalka ammaan laga dhigo, dalka siyaasaddiisa heshiis siyaasadeed laga gaadho qodobada dastuurka ku jira ee aan muwaafaqadu ka jirin, dowladda dhexe ay ka dayso inay dictatoriyada iyo inay keliyad wax xukunto ay meesha ka saartee shuruucdii lagu doortay ay ku timi iyadu ku timi, ay tixgeliso, ixtiraamto dowlad goboleedadana dastuurkooda faraha uga qaato, taasaa lagu gaari karaa. Waa tahay. Xildhibaan Faysal Axmed Cabdille, markay noqoto qaabka loo gaarayo ama geddi socodka lagu soconayo si loo gaaro dastuurkii hore maystirmay iyo doorashooyada, arrimaha hadda aan ka hadlayno oo kaleeto, galmudug aragtideeda maxay tahay? Galmudug walaal, aragtideedu waxa weeye, horta dastuurka cidda loo qaabilsanay walaal ma ahan golaha wada tashiga qaranka. Golaha wada tashiga qaranku waa odayaal laga tixgeliyo in ay dadkii wakiil ka yihiin oo dadku ay doorteen gobollada. Laakiin cidda dastuurka wakiilka nooga waa wakiilo anagu aan dirsanay oo baarlamentari ah iyo senatarada. Iyagaa dastuurka loo daynayaa, maahan indhaka cabirka aan hadda kuwa lagu hadlayo waxba noqon maayo iyo maamul goboleeda wax diida. Midda labaad, maamul goboleedka wax diidaya baarlamaankiisii wuxuu jiraa baarlamaanka federaalka halkaas ku dhex doodaya iyo senatradiisii. Waxaa soo haray annaga iyo sida hadda loo dhaqmayo walaalayaal, haddaad hadda doctor maxamuud aan maqlayay markii uu lahaa sidii dadka shacabka Puntland ay wax u doorteen oo kale, haddaad jeceshiin sida Puntland in la yihahdo sidii Puntland ay yeelaynaa nolol aqbala ayadii aan yeelaynaa, wax kaloo weynu ma jiraan. Waa meesha fanka jeceshiin kolley waa idinka aqbalaynaa. Midda dalkeenna iyo dadkeenna waxaa isku hayn karaa waa dastuurka. Dastuurka yaanan ka gudbin waxaa maamul goboleedku xaqa u leeyahay. Madaxweynaha loo gudbayaa maamul goboleedka waxaa qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Haddii doorasho kasta ay ka dhacdo, haddii aysan aqoonsan madaxweynaha la doortay ama nooca doorashadu ay u dhacday, haddaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalintu aysan aqoonsan ma shaqayn karto. Waayo meeshan waxba isku xidhan aan garanno, waxa isku xidhan waa tahay constitutionkana yaan degsanna aan ku dhaqanno. Waa tahay. Bal haddana aan u gudbiyo doctor Cabdiweli. Doctor Cabdiweliow, marka la eego madasha tusaale ahaan haddana golaha wadatashiga qaran, markii horeba wuxuu ahaa xeer tatab ku salaysan siya dalka laisugu hayaa oo madaxdu u arrinsadaan, waa geedkii weynaa ee laisugu tegi jiray baa ka dhignaa. Laakiin soo lama oran karo golahaas ruuxiisaaba caqabad wuxuu ku yahayba in dalku uu nidaam sharciya ku shaqeeyo oo meesha golayaashii dowladaha ee adan ooto heer federaal heer dowlad goboleedba dhowr nin baa mataqaanaa majaraha u haysa talada dalka oo dhan. Infact waa saad u sheegtay, golaha wada tashiga horta qaabka uu ku yimid waxay nula soconaa Soomaaliya inuu yahay waddan dee dagaalna ka soo baxay fragile ah oo xaaladiisu maaragtay u baahan tahay in aada iyo aada mar walba la kala war helo. Taasaa horta qorshu ahaa, balse waxaad moodaa waynu la soconaa dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaad moodaa qof walba in maanta uu dadka loo tirinayo inay yihiin madaxda interestigiisa gaarka inuu ka weeyaa runtii wax badanoo loo baahnaa Soomaaliya in loo qabto. Waxyaabaha hadda aynu ka hadlayno hadda doorashada markaynu ka hadlayno, waxaan maqlayay wasiirka oo ka hadlayay waxbaa loogu daray dad hadda haddii dadkii personal interestigii uu noqday uu wax walba ka weynaado oo dowladnimadii uu ka weynaado masalan ba hadda doorashadan waxyaabaha ka dhacay uu la leeyahay waxyaabihii soo baxay waxbaa lagu daray ama madaxweyneyaal baa wax loogu daray ama kuwa wax yidhahdaan waa qabsanaynaa waxaasoo dhan waxay kasoo horjeedaa hanaanka dowladda. Waxaa loo baahan yahay marka wax loo wada dhan yahay baa loo baahan yahay in wax lagu daleeyo oo weliba iyadoo si fiican marka walaala uu ka hadlayo Faysal, waxaa fiican mar walba inaad ogaatid public opinionka dadka Soomaaliyeed waxay qabaan. Waxaa hadda socdaa ma saxda mase waa khalad mase saxiid bay u baahan yihiin, laga hadla mahayo kanaa xaq fiican iyo kanaa mid deera. Waxaan aaminsanahay inay inta caqligeena dib ugu noqdo idhaahno war arrintan Soomaaliya ma u cuntamaysaa masalan doorasho markaynu ka hadlayno, war ma dhici karaa inagoo la socono Soomaaliya waxay soo maday oo aynu la socono Muqdisho capital city-geedii oo aynu la socono agagaarkeeda oo aynu la socono
qoroyiga xajirada oo la socono wadamada dariska ay aanu la socono ciidamadooda hadal leeyahay war maanta ma naga bixi kaba aanu baryayno oo aanu la socono dagaalka joogtada oo qabiilka iyo halka beelo gacanta u galay waxaan filayaa waa wishful thinking waa qof iska wuxuu jecel yahay ku fikira qofkii ilaahay oo rasha lagu qaban karaa waxaan aaminsanahay doorashadu sabab u sheegtay liban ay u baahan tahay diiwaangelin waxay u baahan tahay dhaqangelin waxay u baahan tahay ciidan waxay u baahan tahay in la gaaro dhammaan maamul goboleedyada oo dhan hadal wareysi shalay ansiya waxaa ku jiray war madaxweynuhu laba maamul goboleed oo maqan haddii doorasho dhacdo madaxweyne ku noqon mayo ma aha wax qof gaar loogu xadinayo ama qabiil isma saarna waxaan ka hadlaynaa waxa waaye waxaan ka hadlaynaa maamul goboleed kasta asaga xaq u leh maamul goboleed u rikaataysan ma jiro sidaan filayno dadka maamul kasta siduu u gartay puntland inay halkaa istaagto aragtidooda sheegto jubbaland sidoo kale galmudug koonfur galbeed hiir shabeelle marka isma saarna maamul goboleed midka duruuf gaar u leeyahay aan siino aan u dayno taasi bal maxamuud aan siiyo hadda caydii dirin maxamuud madasha amaba golaha wadatashiga qaran ma kuula muuqdaan inay yahay mid ragaadinaya suuxiisaba oo afduubaya siyaasadda dalka maxamuud caydidir maxamuud qadka ka go-ayay waan usoo laaban doonaa bal haddana aan su-aasha su-aala mi la weydiiyo faysal axmed cabdulla faysalow soo kama habboonayn meeshii dhowrin uga tashan lahayd in masiirkii dalka loo maro hay-adihii dowliga ahaa ee dhisnaa ee dastuurka ku salaysnaa meesha lix nin oo sheekaysatay wax badan laga weydiin lahaa masiirka dalka walaal marka lix la aqbali waayo oo laba la aqbalayo horta waxaan umalaynayaa dee taasi waa dadkaan u daynayaa laakiin waxaan kuu sheegayaa soomaaliya waxay ku wada dhaqmi karto oo ay ku wada noolaan karto waxaa ka jira dastuurka ay qoratay dastuurku waxa uu ogol yahay aan aadno qolo walba qolaa ka wakiilahaa ihi qolo walba xildhibaanay soo dirsatay iyadu ay soo doorato welibanidaamkaas broceskaas in la maro xildhibaanada oo aan go-aan siyaasadeed ee gorgortan ku yimid la gaarin sidaa u aragtaa sidaa loo kaaftoomi karaa baan ku yidhi in la isqabsado maamulla is-eegtaan ee dastuurka loo dabaqi karaa waxaa looga kaaftoomi karaa doorasho qof iyo cod ahaa looga kaaftoomi karaa haddii kale waxaa imaanaysa nin walba meesha uu haysto inuu asagu haysto oo caqabadu taagnaato oo dhaqaaqi maydin iyo qabyaalo laysku indhaha laska geliyo maxaa xasan sheekh iyo deni shalay way wada socdeen markii farmaajo la diidayay fiiri galmudug labaduba waa laba nioree galmuduga mid walba ma diidayaa diri xaggee la aadaya hadduu mid walba diido siyaasadda ka hadal shaqsi ha ka hadlin dastuurkan aadaya wuxuu yidhi maalin dhoweyn dastuurka puntland waxaa ku qoran khayraadka puntland waxaa wakiil ka ah dowladda puntland war xuduudana maydaha ka wakiila etoobiya war waa khalad waxaasi annagu ma sheeganayno adinkana aragtidiina wa madax banaantihin asna aragtidiis wa madax banaanya taas yaanan hadda dooda yaana gelin walaal wax dastuurku noo ogolyaa jira nimayo dastuurkaasaan ku midoobi karnaa qabyaaladu meel la gaarsiin mayso waxa laysku aruursanaya waa qabyaalad aan iska dayna qabyaalad galmudug waa meesha keli ah oo aan qabiil shaqo ku lahayn waa gartay bal haddaood iyo dir yahuyan waa gartay daarood iyo dir yahuyan waan ku laabto bal aan ku laabto aan ku laabto dirir baqadka dib ugu soo laabtay wasiir dirir bal waxaan ku sheekaysanaynay aan isweydiinaynay in abaarta meelaha sarta ka qoranta ay ka mid tahay iyadoo in aad moodidba in go-aamada masiiriga inta badan lagu gaaro xeertajab oo ay gaaraan golaha ama ha dhammaayeen ama qeyba ka ahaayeen soo lama oran karo maadaama maamul goboleed kasta matalad rasmiya uu ku leeyahay aqalka baarlamaanka labadiisa gole iyo golihii wasiirada oo kaleeto halkaasay u baahnayd in arrinta laga dowladeeyo way fiicnaan lahayd haddii sharciga laysula noqonayo laakiin nasiib darro waxay timi dowlad kasta oo timaada bila soomaaliya waxay bilowdaa inay u dhaqaaqto in ay arki jiray doon waxay maqli jirtay oo ragga qaar soo gaadheen kacaankii bay soo gaadheen oo dalka keligii xukumo maanay fahmin dalku 19-kii markuu burburay in nidaamkii laysugu soo noqday oo xarta markii la yimi laysugu soo noqday aragtidii la qaatay inay ahayd in dalku federaal noqon doono federaal maxaa ka wadaa noo jirci tusaale ahaan awoodihii baa la qeybiyey maahane federaal waxaan ka wadnaa awoodaha dalka oo qeybsan dowladda dhexe awoodo gaaray leedahay maamul goboleedyaduna awoodo gaaray leeyihiin waxyaaba lagu midaysan yahay baa jir matalan afar awoodood oo dowladda dhexe leedahay baa jiro aan cidi jallenge kula gelin waxaa ka mid a siyaasadda arrimaha dibadda iyadaa wakiil ka ah
difaaca dalka iyada wakiilka ah siyaasadda lacagta baasaboorka iyo jinsiyadda afartaa shay iyada iska leh wixii ka soo hareeya dalkii waa wada tashi buu ku soconayaa iyo dastuurku sidii uu ogol yahay oo ah hadaba aan u gudbo dr cabdiwali waad mahadsan tahay maxamuud waa ka jawaabtay su-aasha dr cabdiweliow marka la eego maamul goboleedada iyo dowladda soomaaliya meelaha ay kabaha isaga taagan yihiin waxaa ka mid a awoodaha qaybsan la sheegayo waxaana dhacda in mararka qaarkood ay isku milqsan yihiin oo meesha maamulkani uu awooddiisa ku dhammaato iyo ka kale meesha ku bilaabato aysan kala caddayn markaasoo kaleeto soo muhiim ma ahan in dastuurka ruuxiisa dib loogu laabto oo la rogrogo oo la yidhaahdo war aan tannaan meesha ka saarno labadaan aan iswaafajinno waa arrintii aadka muranki puntland uu ka bilowday bayna ahayd oo ahayd dastuurka sidiisii kumeelgaarkii kunyotobankii oo ciladahan hadda labada xataa hadda mas-uulaha wada ku jira ay isla fahmila ay yihiin ay ka mid tahay maxaa ku jaban in dastuurka ruuxiisa loo fadhiisto oo la yidhaahdo war labadan qodob waa isdiidan yihiin kee tuurna waxaa aan aaminsanahay waxa marka aad fiiriso constitutionka sixidiisa mid deediso baarlamaanku qayb uu ka yahay aqaladan kale qayb bay ka yihiin layskuma haya taas balse waxaad moodaa kubilowga baa importanti ah horta waxa marka ugu horreeya oo aynu hadda aynu ka hadlin su-aasha waxaad soo gelisay qaranka miya ahay isimaashaha problemka ugu weyn oo jira oo waxaaweyaku imaan waaye igu socoli waxay ahayd golaha wada tashiga qaran baan ka hadlayay markii su-aasha horey ahayd exactly dhibaatada jidda oo aan laysugu keenay waxa weeye soomaaliya burburkii markii la fiiriyo waxqaybsigii 4.5 markii la fiiriyo markii la fiiriyo constitutionkan qaabka muxuu ahayto dowladdu u abaartay iyo qaabka qolooyinkan ay uga falceliyeen iyo doorashadan soo dhex gashay dadka oo aada mooda inay talataali tahay oo gobol walba ama maamul goboleed walba mar qabanaya ayaa waxaad moodaa arrintan horta inay runtii cirka kusii dejisay sababta waxa weeye dareen waxaa jira baahi jidha oo ay qaarka maamul goboleedo ay qabaan qaarkood in ay wax loogu daro oo ay la jaanqaadaan dowladda federaalka iyo qolo kale oo ayagu leh anigu waxaaba iigu barisaa inaan aniga laftigaygu doorasho galo waxaasoo dhan marka markay tii qaabkii loo xalliyi lahaa oo laysugu dayi lahaa ka dowlad ahaan iyo kuwa maamul goboleed ahaan inta la yimaado wax cad in looga hadlo doorashada iyo constitutionka labadaba si cad looga hadlo si looga mida dhaliyo ummaddana laysugu keeno baa waxaa dhacday in qof walba geed qabsaday taasaa dhibaatada keenay dowladda midda lagala hadlayaana waxa weeye kolle aan aaminsanahay qolooyinkan maamul goboleedu ay leeyihiin waa taas oo waxaad moodaa hadda qolo walba waxay ugu badinaysaa markaa pointiga ay qabsan karaan waa tahay xildhibaan faysalow markay noqoto siyaasadda ku salaysan maamulada ee qolo kasta ay gaarkooda wax u aragto soo lama oran karo laba nin oo isku muuqata ayaa maslaxaddii ummaddu meesha ugu kulantay sidaa loogu gudbiliban adigu maasamakrino waan ahay waxa meesha ku jira waxa weeye labada qodoba hadda uu taabtay dagdagtarku iyo adiguba aad ka hadlayseen mid waxa weeye midda dastuurka kumeelgaarka ah oo aan ahayn dastuur kala caddaynaya awoodaha waa midda hadda aan walaalkay wasiirka kala hadlayay oo aan lahaa erdogan adugu darima la geli karaa waaniga hadda lahaa middaasuu khaladku uu ka jiraa dastuurka in la dhammaystiro markii laysku dayana waa ka darinbooday waayo tartanku kula jira xasan sheekho isagaa rabay madaxweyne inuu tanoqdo dhammaystiro mid waa middaas midda labaad waxa weeye doorasho waxay ku wanaagsan tahay national election hal mar inuu dhaco wadamo nagana dhaqaalo badanaa jira oo dhaqaalaha haddaliban hayga dhex gelin dhaqaala loo helaya waa tiri lahaa hadda doorashada qofkii codka ah war dhaqaalaha lagu bixiyo middaan dadban adduunka ilaahay dhaqaale ka been daran badan oo ka tiran badan uma jiro waana laaluusha risweyn dhibaato keliga middani ma yeelanayso xisbiyay noqonaysaa dadkuna rabitaankooday dooranayaan iyadaan aadaynaa ninkii ka haraya oo soomaaliya somaliland bambeelgaar ay joogtaa arrinta lasku haysto horta doorasho qofii cuda in la aado layskuma haysto oo hadda ciddii dan ma jirto laakiin xilliga la aadayo unbaa la isweydiiyey xilliga la aadayo jidkan qaadaynaa
إلهي هنا جارسية يا هو بينه حس جارسين ينكره جد كان قاضينا أنا جد كسي قاضو جد كان سي قاضو أنت سوي أنت وجهنا جد كان قاضينا محمود عيد قاضينا محمود إن حلبان قدر أنتو كار كده وجه واحد هاي در در ضني ظروف ماشينا دجان بان واسيس صعونا وضن دومينا إن ما كرت هاي إن تاسيلو جاري كرو أدين كوا أديو كفى السنة يوارد نبدأ أقول ليدهين إن أبابل كيو هرجلين تدور شوين دجان وحتى العضي إن دور تر عرقلة أي صور الحجران إن واد ما حسنت هاي إن هاي اللي بنا واد ما حسنت هاي إن سيدا حدا وحس عضان ما هسيدي اللي هو جاري لها معنيه هذا سيدا اللي وصل له وحوي معنيه اللي وحوي دولة دن الشرع الآن هتشوكتو أنت يدون تهتشوكتو أفجوبات سنة هلا قد يقو وحنوسع لنا قفي عض وحويان سعون كري وين عن أرض نويان وحوي قرشة كهرية دلكو أمان لقد يقو كهرية إن اللي يذكر عسني هي وكهر ريسة سيدا نحضر مامل قبل هذا لوسي متذكرين بان ديسي أنا متذكرين بان هيستا إلا قفي عدل جارنا متذكرين تاسان هاي سنة يا ويا واحد ماشي يلا الدولة نيم ما لكن صماهم لكن دفيري دون كبار داير أدق أدق ما حسن مدن وسير صلاحنا دورشون مركز القبيلة يصير واجد والبروي دور كره هرت لحلق فرار إن لقبتها هيد إمكانيات بلدية نقلة للدياري نظام للدياري وحبي كير جلود عقب هذا يمد عقب هذه مركز بعد هذا مركز ضم بيع حتى دور كربة لك لقبت دورشون كي منها اللي بنت النيل هلية هلا سول مريرة سوق ما هبونا إن أي لب لابن بروسيس كان مير هوس قصوا بلاودو سياسة كروه مشي دي هوس لقصوا بلابو أول يرادو دقمون كي يطولون كي نقبل ده هيش صور لسان نظام كسيلا كافتو مركز دور كانون الشيء متقن علمان سياسة الصومالية إن هجان كوه وصحوية لكن دور دقمون كلا تجا يوقف وحمر بان أفق ويا لو ربح كان الشوارع عديك هفيرين كمان رئيسه إلا بلابو نظام أمان كي إلا بلابو دي كنا بدل دي قوة سياسة دي مكا حل فيري وحن ربا إنا سيكد فهمتو عديك برتلماي ماسيك قوة بها قار كاد أف فلا وحوايا وحن كاراها سياسة بان كاراها لكالمها ديقان يضد منا كالمها لين تولين كأي دجان لا سميت كستد بعد دجان ظروفه سئنوا ليه ويا قانن جيت كست أنت جوبي كرتوا هاس طالع وحنا قلنا ماشى بطل الروح هذا بقى إيشن إن سكوا تتواصلين هذا قبل لا قال أي فرتك تاجا يعني نسكو مش قولنا واحد كل شيء كينا يا ويا أرينا ماذا أتصورك تاني عقبه يضروفه كذي ما كل أجو كوي الله بنوش واحد هذا أرين تسو جود إلى إن اللي هلا ما هن واحد مدي عكران تاس مركل اللي هلا واحد عكران إسوا فتشي علشان ديد ماذا يو ضوء ماشي يلا waxaan is waafajinayna Soomaali markii la isku keenay 2012kii dastuurka ku meel gaarka markii doorashada ugu horeysay lagu galay waxa lagu galay waxay ahayd dastuurka meel gaar ah oo heshiis lagu yahay in xilibaan la soo xiro xilmanaati shirgudoon doonta shirgudoon deedna madaxweyne la doorto ra'iisul wasaare madaxweynaha si doorto wax heshiis lagu yahay intaas oo kaliya ayaa jirtay intii ka dambeysay waxay ahayd xariijid bay ahayd ha ugu daraado xasankii koowaad iyo xasanka labaad ee hadda jooga oo dastuurkii heshiiska lagu ahaa meesha ka saaray way dr abdulwali guray hadda hadartaan siiyo su'aal kale oo la xiriirta abdulwali ma meeshan bal la deganaanaya oo sida inta qof kasta laga qicinaayo qof kasta tiisa ka dhixarkayo halkan meel joogaya oo ah doorasho dadban odayaashi ayaga ah dhawr konton ka aha iyo arintii een jafajida qaha faraha badnayd soo loo baahan umada marka qaar ku inuu u baahan tahay in ay bareeraan أنا وحنا أمسنا هاي حلك كليه وشرعين ويا هاي أرماها اللي سكوها هي وأساسية كونستيوشن وواحد كليه وقرآن بيقولوا كان ويستعمل الوسترن وواحد ذكر كل حاجة أرتس إن محاية سجل وشهان وبعنا لوبا هي هاي وحكى له لوبا هي هاي وضن كونستيم بولي هاي سنترال عنده هانو ماي فدرال جبرمنت عنده هانو شروعها فرها بدل وشري يقولوا كان صدحها مارك هي عدود وين في ما من قبل يديه إن سفي عن أو إن يقبل عن دجان وأرنتها سلك أولي جنب اللوبة هي هاي وحكي له أنا من سنة هاي سوماري كفر صار ما يسوشين إلا قرطه وحنا من سنة هاي مرحون وما نتري بروت هذا الكويير أبي أحد بدل وشود ويوير ولو جاري ما من قبل يديه وملو البنك عن تغلين يا أو على سبعة هي هاي هو اللي سوى هذا الشقي انت وراكسان بهذا الكلام قطعي وانت قالي قاد بان مارتك وما دينيه وحاس الام سنة ان ارين تاف ان محوة هايتو ان مدحوينه وكتب ايو او شير صوماليا اساو كاشان ايو مدحوينياشي هوري اساو كاشان ايو اقوي هندا صوماليا ان شير لقبته
وحان لغا سريغا المجري الرمتي لغا هذا الكونستيوشن وانا سنتاي وقتي وانا نقوع عدد لابد قان نقوع عدد وحان ربا لابد مضاري كالينا كالسيو وانا قرتي لابد قاميد كستو هال ديقا كير خصو كوبو ان سيدا بيك مدبعان كاساقو عادفتكو أبورين ان كفيرينيني ومد سمير دقيسيني سوشاق حلق حلق سنوو جهلك سعين أدنو وحان قبل لابا يا فايسل سوكوب walaal liban halku waxa uu ku jiraa sida arwo aan qabo in dastuurkaas aan ku wada dhaqanno dadka Soomaaliyeed dad iban weeye waxay rabaan infrastructure u baahan yihiin waxay u baahan yihiin nolol caadi u baahan yihiin shaqo u baahan yihiin deganaan u baahan yihiin nabadgelyo u baahan yihiin haddana la wada jirin laba wan sameyn karo waxaan qabaa dastuurka ayaa ah waxyaabaha iska kaayaya oo qofbasi u akhrista waana kii waagi hore aan dhammaystirno madaxweyne xasan wuxuu u soo jeestay ayay soo u muuqanin madaxweynuhu waa madaxweyne waa gartay halkaas aan adeeg codsaday kaga dhamaatay xamuul ciidii diri raalaha faysal xasan sheekh aan la shaqeyno waa ka dhamaatay adiga faysal ninka leeyahay diri no soo koob adigana aan waad maasantahay xasan sheekh la shaqeynayna sharciiga aan la shaqeynayna xasan sheekh sharciiga ha ogolaado dastuurkii ku meel gaarka in la dhameystiro oo aan la bedelin ha ogolaado wada tashi siyaasadeed ha ogolaado hay'adaha dastuuriga shaqadooda ha u daayo shaqada dalka yaanu isku koobin keligii dalkana shaqadii loogu idmaday oo ahayd inuu amaan ka dhigo dawladnimada gaarsiiyo shaqada doorashada ku xigta gaarsiiyo aad baa u mahadsantahay aan ku gaartiyo aad baa u mahadsantahay dhamaantood waa mahadsantihiin kuwaasi waxay kala ahaayeen maxamuud ciidi dirir oo ah wasiirka warfinta Puntland faysal axmed cabdiloo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug iyo dr